ana runtii ay ku baabaday de ilaahay ba qadara ila wa qadri ilaahay aan tanba maalma xaaladeenu kaliidato inuu dib u soo kabanay ba jirtay ee wakaaladda biyo xalay markii masiibada ay ogaatay waxay joojisay dhamaan biyihi tagay qaybaha kale magaalada iyadoo ku soo leexisay dhumaha tagay dabdamiska ilaa xalayna shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo maamulka laftooda xarunta dabdamiska ayay ku sugnaayeen iyagoo booyadaha kala hagayay kala hurayay halkaas soo dhaaminay ilaa haddana biyuhu waxay toos ugu socdaan dhumaha waaweyn ee tagay ciidanka dabdamiska si loo damiyo oo loo arinta wax looga qabto runtii sidaa bulshadeena iyo hay'adaha kala duwan ee dowladeena laba ilaa xalay ay u wareegayeen umay shaqaalaha wakaaladda biyaha noo uga hawlgeleen xarunta weyn ee dabdamiska iyadoo ujeeddadu ugu weyn ahayd biyaha inaan hakad ka iman booyaduhu aanay kala goyin booyadihii shacabiga ahaa iyaguna soo gurmaday ee biyihii magaalada ay u keeneen soo gurmadayna waana mahadnaqaynaa shaqaalaha wakaaladda biyaha heegan kuwa xarunta dabdamiska xalay toole iyo gaadiidka culus ee wakaaladda ee halkan ka hawlgalay hadday noqoto booyadihii hadday noqoto cagafyadii dadkii waday waxay la mid yihiin walaalahooda nafurayaasha ee shacabka ah ee askarta leh ee boliska leh ciidamada qaranka leh ciidamada dabdamiska leh ciidamada ilaalada madaxtooyada leh bulshada shacabka rayidka leh hay-adaha kale dowladda hoose dhammaan hay-adaha dowladda leh ilaahay ha u gargaaro ilaahayna ciwad khayr qaba ha siiyo bulshada ballaadhan ee halkan ay kaga luntay maxaan ahantida badan kaga baaba'day waxaana ay tahay inaynu ka baranno casharo kale oo aynu qorshaha ku darsano suuqyadeena waaweyne dalka oo dhan ma aha hargeysa oo dhan ilaahayna arrintan si degdeg ah inooga soo afjaro waad mahadsantahay mudane maaraye gudahaad gashay maxaad indhahaaga kusoo aragtay adigu haddii dadweynaha ku dhageysanaya aad la wadaagto waad mahadsantahay walaal waxaan kusoo arkay burburka baahsan ee laga naxayo ee la moodo runtii da in diyaarada lagu baabiyay dhulka dhulkii hantidii fooqyadii oo da runtii huruushoobo baaba'ay oo dambas ku yaallaan soo arkay inta aad idinkuba u tabinaysaan shacabka ee laga wada naxsanaa baan soo arkay ilaa xalayna taasi mana arkana iminkana waa sidoo aad baad mahadsan dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaitka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaadhan geyiga Soomaaliland.